duhur wanaagsan dhageystayaal kusoo dhawaada warka duhurnimo idaacadda radio Kismaayo codka dowlad goboleedka Jubbaland qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo fariin u diray dhaqaatiirta ku howlan ka hortagga COVID-19 mid kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo deeq raashin ah u qaybiyay dad danyar oo ku nool magaalada Kismaayo madaxweynaha muddo xilidkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya oo dhambaal hambaliya u diray shaqaalaha Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee Puntland ahana ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya oo taageero u muujiyay ciidanka muddo kordhinta ka soo horjeeda wabiga Shabeelle oo fatahaad xoog leh ka geystay deegaanada hoostaga Jowhar wararka dibaddana waxaa kamid ah Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu u diyaar garoobayo dagaalo cusub oo uu sheegay inuu dunida uu ku soo food leeyahay waa kuma warwageedii maxaa u dambeeyay siyaasadda dalka xaqiiq miyaa rabtaa mise been xaqiiq ayaan raadinayaa haddaba radio Kismaayo ka dhagayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan وهاجاج مركلا اسكو سو نقد wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay dhageystayaal waa 29ka waa 19ka bisha Ramadaan bisha 9aad ee Ramadaan 1442 dhanka kalena waa kowda bisha May ee shanaad 2021ka intaas aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warkayga duhur haatan u diyaar garooba dhageystayaal dhageysiga qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan halkana uu idin kala socodsiiyo anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Keenan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa munaasabada kowda May oo ah maalinta shaqaalaha adduunka waxa uu hambaliyay shaqaalaha Jubbaland waxna hambaliya u diraya dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed si gaar ah shaqaalaha Jubbaland oo mar walba u taagan shaqooyinka loo idmaday taasi oo muhiim u ah adeegyada kala duwan ee bulshada ay u hayaan ayuu yiri madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaar ah hambaliya ugu diray shaqaalaha heeganka si gaar ah ciidamada ku sugan jiida hore iyo dhaqaatiirta dagaalka adag kula jira caabuqa COVID-19 kuwaasi oo naftooda u huraya sidii ay u badbaadin lahaayeen shacabka madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado tayada iyo tirada shaqaalaha kala duwan iyadoo diiradda la saarayo baahiyaha jira isla markaana la joogteynayo kor u qaadista xirfadooda si shaqooyinka ay u hayaan bulshada ay u noqdaan kuwa waxtar leh mid kamid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deeq raashin ah u qaybiyay dad danyar oo ku nool magaalada Kismaayo Maxamuud Saciid Axmed ayaa faafahinaya xildhibaan Maxamuud Cali Shire oo ah xubin ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay qaar kamid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo deeqdan raashinka ee la gaarsiiyay dadkani danyarta ah ayaa ka koobnaa bur bariis saliid iyo timir iyadoona ay ka faa'iideysteen qaar kamid ah dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo qaar kamid ah dadka la soo gaarsiiyay raashinka ayaa ka mahadceliyay deeqdani raashinka uu soo gaarsiiyay xildhibaan Maxamuud Cali Shire marxiim magacay waa Faadimo Ibraahim Maxamed oo joogto oole dadka macna noo keenay raashinka qeyr Allah siiyo macnahay waan siiseen waa mahadsantiin macnahay bur iyo bariis iyo macnahay saliid iyo timir qeyr Allah nasiyo waan duuduceeri magacay saddexaad waxa la yiraahdaa Xaliim Axmed xaafadina waa ool waa bur bariis saliid timir anolkeen waan mahad celi waan duceeybo xildhibaan Maxamuud Cali Shire oo ah qofka deeqdani soo gaarsiiyay dadkani danyarta ah ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay garab istaagaan walaalahooda sadaqadana la baxaan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaan deeq raashina oo ka kooban bur bariis saliid iyo timir soo gaarsiinay dadkan walaalaha iska duruufaysan ee Soomaaliyeed si qurux badan ay noo gudoomeen dadkan iyo kuwa kale badanba oo iska u baahan in la garab istaag waxay mar walba mudan yihiin in laga warhayo waxaan insha Allah taala ka codsanayaa dadka muslimiinta Soomaaliyeed inay dadkan ka warhayaan iyo kuwa kale ayaga laftooda u baahan garab istaaga insha Allah taala anigana waxaan rajeynayaa mar walba oo Ilaahay wax gacanteeda soo geliyo inaan ka warhayo oo iyaga iyo inta kale ee u baahan garab istaaga insha Allah taala waana rajeynayaa in Ilaahay u barakeeyo deeqdani raashinka ah ee la soo gaarsiiyay dadkan danyarta ah ayaa ku soo beegmaysa iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan waxaana arintani ay wax ka bedeli kartaa nolosha dadkan danyarta ah
madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhambaal u diray shaqaalaha Soomaaliyeed guud ahaan. Cabdifataax Ali Maxamed ayaa soo koobaya. qoraal ka soo baxay filan Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay dhambaal hambalyo ah oo madaxweyne Farmaajo uu u diray shaqaalaha Soomaaliyeed maadaama maanta ay ku astaysan tahay maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May. maalinta shaqaalaha adduunka awgeed waxaan hambalyo qiimo badan u dirayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda meel kasta oo ay joogaan. shaqaalaha Soomaaliyeed waxaan uga mahadcelinayaa sida maskaxda iyo muruqaba ay u geliyeen dib u dhiska iyo horumarinta dalkeena laga soo bilaabo dadaaladii wax ku oolka ahaa iyo doorkii taariikhiga ah ee ay ku leeyihiin halganka xornimo doonka iyo aasaaskii qarannimadeena. waxay maanta oo kale mudnaayeen maamuus dabaaldegyo kulamo lagu sharfayo iyo guddoonsiin bilado sharfeed laakiin nasiib xumo saamaynta uu keenay caabuqan COVID-19 darteed suuragal inooma ahan arrimahaasi. dalkeenna maanta waxa uu la tacaalayaa halis caafimaad oo uu sababay cudurka COVID-19 kaasi oo dunida idil ku yeeshay saameyn xoog leh oo dhinacyada caafimaadka dhaqaalaha iyo guud ahaan nolosha bulshada. dhammaan caqabadaha ku xeeran dalkeenna waxay inagu waajibinayaan in aan laba laabno dadaalkeenna iyo waxqabadkeenna inaga oo midaynayna muruqeenna iyo maankeenna si aan u xoojinno hiigsigeenna ku aadan dal horumarsan oo barwaaqo ah. dowladdu waxay xoogga saartay ilaalinta xuquuqda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed annagoo mudnaanta siinay kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhalinyarada Soomaaliyeed. waxaan xaqiijinay inaan siino shaqaalaha dowladda xuquuqdooda mushaar bil walba oo aan ka soo daahin si joogtan ay u qaataan taasi oo aan ugu gal leenahay yaraynta shaqo la'aanta ka jirtay dalkeena. waxaan ku dadaalaynaa sidii guri kasta oo Soomaaliyeed u heli lahaa dhaqaale uu noloshiisa ku maareeyo si loo xoojiyo xuquuqda iyo waxqabadka shaqaalaha. waxaan dardargelinay ansixinta xeerarka iyo shuruucda la xiriira shaqaalaha annagoo xoojinay iskaashatooyinka dalka ururada shaqaalaha iyo ururada bulshada rayidka ah. madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata oo hambalyana u diraya shaqaalaha Soomaaliyeed maadaama maanta ay ku aasaasan tahay 1 May maalinta shaqaalaha adduunka ayaa waxa uu yiri waxaan alla naxariista jannatu firdawsi u weydiinayaa waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nafwaayay iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda ugu adeegaya dalkooda. dhinaca kale madaxweynihii hore ee Puntland ahaana ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa taageero u muujiyay ciidanka muddo kordhinta ka soo horjeeda ee Muqdisho ku sugan. Maxamuud Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya sidoo kalena soo noqday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weyn ugu fashilmay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay. waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinkii ka dhacay Muqdisho maalmihii la soo dhaafay ay muujinayeen sida uu soo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayna adkaan doonto in Soomaaliya ay mar kale aaminto. kaas ayaa xusay in madaxweyne Farmaajo 4 sano ee la soo dhaafay uu si weyn ugu mashquulay burburinta hanaanka federaalka Soomaaliya uu doonayay inuu meesha ka saaro laakiin uu ku fashilmay. waxa uu ugu dambeyntii uu sheegay in ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ay ka soo horjeeda muddo kordhinta madaxweyne Farmaajo ay mudan yihiin taageero maadaama ay difaacayaan sharciyada dowladnimada Soomaaliya. waxa uu sheegay in ciidankaasi tallaabada ay qaadeen ay tahay mid saxan isagoona sababta ku sheegay in qofka xabad raba inuu ku dagaalamo kaliya xalka looga hortagi karo ay tahay awood ciidan oo buuxda. ونصيب درو مدحوينه isaga uu isticmaalay national army oo aha يعني ciidankii dalka institutionkii waxa ahayd inuu yani uu ka bari yahay oo aan inaba hal leekaatay u soo miisaasada weey tan waxay ahayd in uu la dagaalamo wadaha gudaha shabaab iyo wixii cadow xuduudaheena ku difaaco laakiin madaxweynuhu national army waxa loo bedelay personal army يعني waxa uu qonin leeyahay uu cid suudan isticmaalo qofku doono ku diro qofku doono ku cadaabo qofku doono ma taqaana ku xiro ku dhibaateeyo ayuu noqday isaga siyaasadeeyay iyo wixii kula talinayayba wax aad u khaldan ah waqti badan soo qaadatay madaxweyne sharcinta hadda qaarka kamida oo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyaga waa isticmaali kareen
in badan oo ciidamo xilligooda haday rabaan ma fahamtay in badan oo ka badan waa yani reerahooda wey way isticmaali karaan haday rabaan laakiin ma dhicin sababta waxa weeye nidaam ma ahayn saxna ma ahayn sharcina ma ahayn marka hadda ciidankii qaarkii isagu isticmaalayna waddanka gudihiisa ay joogaan kuwii kale oo raba inay difaacaan sharciyadda iyo nidaamkana iyana meeshii bay joogaan waxa weeye dhufaysaa u qodanin marka waxa weeye haddii dhufayska in la wada baxay noqonaysaa madaxweynuhuna ciidankii uu ka keenay galmudug ee ku ka keenay shabeellada dhexe iyo beledweyne iyo ku ka keenay gado inuu ku celiyo ciidamadu inay shaqadooda qabsadaan kuwa kaloo marka ayagu ahay nimanka inay difaacaan waana ku maasanya inay difaacaan sababta waxa weeye marka qaarkood hadda waxa weeye violence waxa la yidhaahdo yani cabsida iyo la dagaalanka qofka in cabsi geliso dagaal violenceka waxa keli ah oo la soo celin karo is another violence way okay waxa weeye dagaal iyo hadda mid ila soo aado gaabaha waxa tara waxa weeye anagana waxa noqonaysaa anaan mid soo qaatay noqonaysaa marka waxa la rabaa madaxweynuhu hadda la wax uu fahmaya oo uu kaga laabtay mudkarsigii iyo damicii waxa weeye cabsi kaga timid ciidanka xamar yimid iyo waxa soo wajahay marka madaxweynuhu aslog uusan arkin credible force xoog ka soo horjeeda isaga oo xoogga isticmaalaya wajihi kara waxay la talaftigiisu inuusan wadada saxa qaadan doonin marka waxaan qabaa haddii la laabanayo ciidanku ha wada laabta haddii la kala doorashada laga aadayo daha wada joogaan laakiin in la siyaasadeeyo ciidanka oo siyaasad la geliyay wax meesha ku jira maahan wax aad u khaldan weeye waxaana aaminsan hadda laftigeeda in ay haddii la heli karo ciidanku ay dhammaan ku laabtaan xorriyahoodii iyo dhufaysadii ay kula dagaalamayeen shabaabka iyo cadowga madaxweynuhuna uusan awood u yeelan dambe u isticmaalo ciidanka sidii ciidan shakhsi isagu leeyahay oo suu doonana u isticmaalo waqtigu doonana isticmaalo ciddu doonana uu ku dhibaateeyo waa hagaaga codkaasi aad maqlayseen waxaa u dambeeyey warbixintii wariyahayaga maxamuud cali xasan dhinaca kalena sida markaasi oo ku faahfaahinayo maxamed ibraahim karaama webiga shabeelle ayaa fatahaadda xoog leh ka geystay deegaanaha hoostaga jowhar webiga shabeelle ayaa xalay fatahaad ka geystay deegaanada lagu kala magacaabo moyko iyo sidoo kale baarey oo dhaca duleedka magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe waxaana maanta ka socda dadaallo xoog leh oo ay wadaan maamulka magaalada jowhar iyo kan gobolka shabeellada dhexe si loo xakameeyo fatahaadda uu bilaabay webiga shabeelle sidoo kale magaalada jowhar ayay waxaa soo gaaray biyaha fatahaadda halka webigu uu marayo iyo weliba hareerihiisa dadka deegaanka ayaa iyagu waxa ay codsanayaan in markaa ay ka walaacsan yihiin xaaladan sidoo kale waxa ay markaa ka codsadeen dhammaan cid walba oo arrintan ay khusayso inay ka falceliyaan boqolaal qoys ah oo ku nool deegaanka baarey ayaa guryahooda ka barakacay waxaana dadka deegaanka fatahaaddu marka ay ka bilaabatay gelinkii dambe ee shalay waxaana biyaha uu ku fatahay qaar ka mid ah xaafadooyin kala gedisan oo ay ka mid tahay baarey barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada tankismaayo ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca nolosha xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan nuur bashiir cali ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey dadka barakacayaasha ah iyo kuwa danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada kismaayo ayaa wajahaya dhibaatooyin dhinaca nolosha ah xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan xerada barakacayaasha kaambadar oo ka mid ah xeryaha ay ku nool yihiin dad ku barakacay dalka gudihiisa oo aan booqasho ugu tagnay si aan ugu kuurgalno xaaladahooda nolosha ayaa sheegay in aysan haysan ama aysan heli karinba wax ay ku afuraan hindiye aadan waa hooyo haysata 7 caruura waxayna qutuulyoomkooda kasoo saartaa dhardhaqaal waxa yar ee ay kasoo hesho shaqada dhaqaalka ayay ku maaraysaa nolosha caruurteeda waxayna iiga warantay xaaladda ay hadda ku jiraan maasha Allah afurko waan helnaa wuxuu ilaahay noo calfaan cunaa alxamdulillah walaalaheena muslimiintana waxbayna siiyaan waa ku afurnaa qaasim macalin ciise oo ka mid ah barakacayaasha ayaa radio Kismaayo waxa uu u sheegay in ay yaraatay shaqooyinkii ay noloshooda ku tiirsanayd haddana ay hoos u dhacday noloshooda maalinlaha ah wax walba boqorka ayaa kafaala qaaday bisha ramadaan oo ogtahay bisha ugu culus waay wax dhib
waa iska jiraa dhibab inkastoo hadda meelal foof oo shaqo loo baxay aan jirin kuleelo uu jiro wax walba uu jiro marsaa darteed marka xaaladda waa intaa wallaahi dadka meeshan degan noloshooda waxay ku maareeyaan badanaaba waxay baxaan magaalada dhaqdhaqaal ay aadayaan guri ay soo shaqaynayaan waxay ka shaqaynaba butul daruuri maalinta ay soo shaqeeyaan dhar ay soo dhaqayaan biyay aruurayaan waxyaalahaas saas baa maya qolo waxaa jirta oo ay bixiyeen loor raashin ay bixiyeen sida qoladan fibraka qoladooda ayaa noo imaata oo wala waxyaalo aan buurneen isbedel weyn ayaa u dhaxeeya sababtoo ah markii bisha barakaysan ee ramadaan la galay shaqada qofku soo qaban jir waa yaraane xilligii asaga magaalada ku maqnaa waa yaraane culays baa saaran marka insha Allah waxyaalahaas jira inkastoo wax walba Allah kafaala qaaday dhanka kale gudoomiyaha Kaan Badar Aadan Bishaar Cadow oo aan ka waraystay xaaladda Kaan Badar iyo bisha Ramadaan iyo sida ay u helaan qutul yoomkooda qoysaska ku nool xirada oo gaaraya 177 qoys ayaa isagana sharaxaad ka bixinaya xaaladaha ka taagan kaamkaasi iyo noloshooda dhabta ah ee ka jirta waa xaalad oo maadaama bisha barakeysan Ramadaan lagu jiro oo shay walba gacanta ku taawatid oo sicirkiisu aad u kacsan yahay dadkana ay yihiin dad barakacayaal ah oo goshi iyo meelaha kale jubooyinka ka soo barakaceen dadku waxay iskugu jiraan dad oo xamaaliyaal ah iyo dad farsamo gacan garanayo dhamaantoodana waaga markuu bariyo waxay u qarab doontaan magaalada dadka barakacayaasha ee Kaan Badar degan xiliya afurka waxa waaye horta afurka sidiisa wixii Ilaahay ku qadaro umbaad ku afuri dadaalkii iyo wixii iyo qaabka lagu heli lahaana kulay qofkii isaga ayaa la imaanay maadaama hadda goordhow ay soo qaateen lafaha WFP ay wax ku bixiso ama raashinka ay ku shubto $70 ah waxaad dhageystayaal halkaad warkaasi kala socotaan oo idaacadda radio Kismaayo codka dowlad goboleedka Jubbaland markan inta aanan u guda galin ee wararka dibadda ku soo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur waxaana la diyaaray Cabdirasaaq Cali Cabdulle aad baad u mahadsantahay Kamal dhegeystayaal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa caawa garoonkeeda ku soo dhaweynaysa naadiga Fulham kulan ka tirsan horyaalka Premier League jamaahirta Chelsea ayaa doonaya in kulanka caawa ay gool ka gaaraan isla markaana ay halkaas ay dhibco fara badan ay ku soo qaataan kooxda Fulham ayaa qudheeda doonaysa in kulanka caawa ay wacdara ay muujiso kulankan oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxa uu soo galayaa caawa saacadu markay tahay 7:30 daqiiqo xilliga geeska Afrika وهاجاج مركن ورarka dibadda Mareykanka ayaa isku diyaarinaya hirgelinta qorshe dagaal oo mustaqbalka dhici kara kaasi oo u muuqda mid ka bedelan dagaaladii hore khudbad uu jeediyay xogayaha difaaca ee Mareykanka Lloyd Austin ayuu ku sheegay in wadankiisa uu diyaar yahay dagaal kasta oo dhici kara mustaqbalka kana duwan yahay dagaaladii hore xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa yiri mar uu booqanayay taliska Mareykanka ee badweynta Pacifiga qaabka aan u dejinay qorshaheena dagaal ee soo socda waxay noqon doontaa mid gabi ahaanba ka duwan sidii aan u dagaalami jirnay dagaaladii hore Lloyd Austin si toos ah ugama aan hadlin tartanka dalkiisa kala dhaxeeya wadamada Shiinaha iyo Ruushka laakiin hadaladiisa ayaa ku soo beegmaya xilli xiisada u dhaxaysa dalalkaasi ay sii xumaanayso sidoo kale hadalkan ayaa ku soo beegmaya mowqifkii bixitaanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan Afghanistan arrintaasi oo amray madaxweyne Joe Biden ujeedkiisana ahaa in la soo afjaro dagaalkii ugu dheeraa ee Mareykanka iyo in dib loo dejiyo qorshaha Pentagonka warkii duurood kala socoteen idaacadda radio Kismaayo codka dowlad goboleedka Jubbaland dhageystayaal xilligani wanaginta